madaxa hay'adaha dabagalka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi oo saxaafadda kula hadlay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa eedeymo u jeediyay xubno ka tirsan maamulka sare ee gobolka. Runtii waxaan rabaa maanta oo shirkan jaraa'id aan u qabtay in aan caddeeyo in hoggaanka ugu sarreeya maamulka gobolka Hiiraan ay ku fashilmeen hoggaaminta maamulkaas kaasi. Waxyaabaha ay ku fashilmeenna waxaa ka mid ah maamul daadejinta, waxaa tiradaha u adeegidda bulshada. Runtii waxaa waaye taladii ayay maxaa tiradaha isku koobeen iyagoo tiro yar oo laba ah. Markaan taas aan ka soo gudbo gobolka Hiiraan waxaa ka soo xarooda dakhli fara badan oo runtii waa goboladii maxaa tiradaha gobolka ugu lacagta badnaa weeye. Waad ogsoon tihiin lacagtaasi wasaaraddii maaliyadda ee ku shaqada laheeday in loo diiday oo xoog looga hayso meel fagaaro ah oo taagan yahay presidentigii Hirshabeel ugu sarreeyey. Runtii waa ayaan darro maxaa tiradaha gobolkan waxaa ka jiro in ay ku tumanayaan maamulkii gobolka ugu sarreeyey xorwatil qowlka. Waxaa kaleeto jiro nadiin caddaynaya hantida ama shacabka Soomaaliyeed, hantida shacabka Soomaaliyeed ay ka bixiyaan canshuurta kusoo xarooto waxaa tiradaha bangiga in ay maamulaan shaqsiyaad ku takrifalo oo danahooda gaarka ah iyo waxay u baahan yihiin yani maartay kala baxo. Aad ogtihiin bishii lacagta ku baxdo waxyaabaha maanka doorsho ay maamulkaasi ay cunaan waxaa ku baxo 42,000 oo doolar. Imisa masaakiin ah ayay guryo u dhisaan? Imisa masaakiin ah ayay intaasoo sano maxaa tiraadaha ka bixiyaan biilka iyo korontada? Imisa masaakiin ah ayay u gadaan baabuur maxaa tiraadaha loogu adeego shacabka oo maaragtay lagu gaarsiiyo goobaha caafimaadka? Runtii waa ayaan darro in la daadeji waayo maamulka, in talada maxaa tiraadaha waa muhiim inaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa reer Hirshabeelle especially kuwa reer Hiiraan aan la wadaagno. Labadaasi waxay kala yihiin: koob waa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar oo aad wada taqaanaan; labo waa gudoomiye ku-xigeenka amnigii gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda, waa labo title oo loogu talagalay siyaasaddii iyo maaliyaddii iyo in lagu cuno loogu talagalay. Waa arrin la yaab leh runtii. Shakhsiyaadkaas waad ogtihiin waxyaabaha lagu tuhmaayo hore lagu tuhmaayo, inaan sii falanqeeyo ma rabo. Shacabka reer Hiiraan way yaqaaniin, kama qarsana. Waxaan baaq ugu jeedinayaa madaxda dowlad goboleedka ugu sarreyso, ballanqaadkii ay sameeyeen hoggaanka maamulka gobolka Hiiraan way ka soo bixi waayeen. Ballanqaadkaasi wuxuu ahaa: koob, gudoomiyaha gobolka Hiiraan afkiisa ayuu wuxuu kale ciddii u dacwooto kooxaha argagixisada ah, tilaabo sharci ayaan ka qaadaynaa, intaasoo biloodna waa xirinaa, intaasoo kun oo dollarna ku ganaaxayna. Waxaan ognahay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa sababsi siyaasadeed u dhexeeya maamulka sare ee gobolka. Shariif Cabdi Maxamed Shariif Wadani, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Baladweyne.